aragtida siyaasadeed ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ayaa si kala fogaaneysa iyadoo madaxweyne ku xigeenku uu ololeynayo in isbeddel uu Soomaaliland ka dhaco oo ay guuleystaan xisbiyada mucaaradka ah Cabdiraxmaan Seyidci ayaa dhawaan ka soo aqmuuqday xubnaha ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliland hadaba maxaynu ka ogaan karnaa sababta ay u kala baydheen madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenku warbixinteen ayaynu ku falqayneyna Cabdiraxmaan Seyidci oo ahaa madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland 14 sanadood ee ugu dambeeyay ayaa waxa ka dhamaaday waqtiga uu is-sharixi lahaa oo 3 jeer oo kaliya Soomaaliland laga ogol yahay halka uu xisbiga kulmiyeena ku bedeshay wasiirka ganacsiga Saajin kaasi oo ka soo jeeda gobolka Awdal isagoo hadda ah musharaxa madaxweyne ku xigeen ee xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye madaxweyne ku xigeenka ayaa intaasii kadib waxa uu yeeshay aragti siyaasadeed oo kale maadaama uu ka sii laalaabanayo siyaasadii xisbiga kulmiye kaasi oo ku soo jiray 14 sanadood ee ugu dambeeyay Seyidci ayaa ciyaaray siyaasad guradeed fogtahay sida ay xeel dheereyaasha siyaasadda falqaya sheegeen waxana uu sameeyay urur siyaasadeed oo isagu daah dabadiisa ka maamulayo kaasi oo uu kala wareegay Dr. Maxamed Cabdi Kaboose waana urur siyaasadeed ka barwaaqo sida ila wareedyo hoose xuquuqaal u xaqiijiyeena waxa daah dabadiisa ka maamulaya madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland intaasii kadibna aragtida siyaasadeed ee Seyidci ayaa u baahatay isbaahaysi cusub inuu sameeyo iyo sidoo kale saaxiibo siyaasadeed oo ay ku wada safraan wadada dheer ee Soomaaliland siyaasadeedu ay haysato isbeddelka Seyidci iyo wadada cusub ee uu maray ayaana waxa lagu ogaaday erayada uu warbaahinta marinayo oo ah kuwo sarbeeban xisbiga kulmiye oo soo bandhigayay buugiisa siyaasadda ee uu ku maamulayo Soomaaliland 5 sanadood ee soo socota hadii la doorto ayaa waxa uu madaxweyne ku xigeenku sheegay gaariga ninkii wadi kare garanaha loo daayo erayada tani ayaa ka soo horjeeday aragtida siyaasadeed iyo ololaha uu ku jiro xisbiga kulmiye iyadoo cadeynaysa in madaxweyne ku xigeenku uu ka bayray wadadii siyaasadeed ee xisbigani uu marayay 14 sanadood ee ugu dambeeyay mar kale Seyidci ayaa warbaahinta mariyay eray sarbeeban oo muujinaya inuu shacabkiisa uu wakiilka ka yahay ku baraarujinayo inay isbeddel sameeyaan waxana uu sheegay dhowr iyo 30 sanadood inay Soomaaliland meel uun taagneyd oo aan wax horumar ka suurtagelin hase yeeshee wadamada dunida ay dayax ku gaareen iyadoo uu sheegay in isbeddel loo baahan yahay haatan gudaha Soomaaliland tanina waa farriin kale oo sarbeeban oo siyaasadeed oo muujinaysa in Cabdiraxmaan Seyidci uu ka leexday wadadii xisbiga kulmiye iyo madaxweyne Biixi muddo xileedkiisii muddo 14 sanadood ah oo uu soo hayay ayaa waxa uga dhiman 4 cashuur kaliya waxana haatan uu bilaabay dagaal siyaasadeed iyo hadallo sarbeeban oo ka soo horjeeda aragtidii siyaasadeed ee uu ku caanamaalayay muddada 14 sanadood ah madaxweyne Biixi iyo ku xigeenkiisa Seyidci ayaana bilaabay hooska tuur diblomaasiyadeysan oo daah dabadiisa kaasi oo muujinaya dimuqraadiyadda Soomaaliland ka hana qaaday marka dhinac laga eego Seyidci ayaa iyadoo ay maalmo ka dhiman yihiin ololaha doorashada erayadani ay ka soo baxayaan waxana ay u muuqanaysaa xisbiga kulmiye oo uu hore uga tirsanaa inuu cod badan ka jahayn doono